doorashada madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya oo ka dhacday hoolka wasaaradda qorsheynta maamulka koonfur galbeed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya siyaaya xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfur galbeed Abduqaadir Shariif Sheekhuuna Maye guddiga doorashada horjoogayaal caalami ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed oo tir ahaan gaarayay 147 mudane shan musharax oo kala ahaa Dr. Ibrahim Ali Nurow Xuseen Cusmaan Xuseen Aadan Maxamed Nuur Aadan Soransoor Siid Ahmed iyo Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaana lagu kala baxay wareega koowaad ee doorashada iyadoo uu ku guuleystay mudane Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaana ku dhawaaqay natiijada doorashada siyaaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka ahna ku xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Maxamed Aadan Maxamed Nuur Soransoor 22 mudane Ibrahim Ali Nuur 5 mudane Xuseen Cusmaan Xuseen 2 mudane سيد أحمد شرداهي 4 عضو وها حمادي 3 عضو عبدالعزيز حسن محمد لفtagareen بقول لكم عضو أيها لي وها كل عبدالعزيز حسن لفtagareen ومدحوينها لبعض Aadan Maxamed Nuur Aadan Soransoor oo ahaa musharaxii tir ahaan ugu dhawaa dhanka codadka Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu hambaliyay madaxweynaha cusub ee maamulka koonfur galbeed mudane Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen guusha uu ka gaaray doorashadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay madaxweyne wali hambaliyay madawra walaalkay saaxiibkay mudane Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen guulusu ku deeri مجلو بترتم أما بني آدم ترتم لا نقول إيش ده كده مزبول إيش ده تدراتيه ولا أقوله نتيجة أنتوا بيجي أقوله ولا هاي تدور شحالة وهاي وقتي دور شحالة قبل كبيري تدراتيه تكلنا سنة وأنا لشجعيان madaxweynaha cusub ee koonfur galbeed 4 sano ee soo socota mudane Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyay saaxiibadiisa la tartamayay oo ugu horeeyay mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Soransoor waxaana sidoo kale u mahadnaqay guddigii doorashada iyo xildhibaanadii doortay waxaana uu sheegay in muddada 4 sano ee soo socota uu ku hogaamin doono shacabka reer koonfur galbeed si daacad ah waxaan marka ugu horeyso u mahadcelinayaa xildhibaanada koonfur galbeed ee doortay aad iyo aad u mahadsantihiin iyo intaan idooranin waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay ayagana waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonkii shaqadan qabtay u dhabar adeegay doorashada ayagana waa u mahadcelinayaa waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartanay musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay isla goobta doorashada ayaa lagu dhaariyay mudane Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha cusub ee maamulka koonfur galbeed waxaana dhaariyay siyaaya xilka gudoomiyaha baarlamaanka ahna ku xigeenka koowaad ee gudoomiyaha baarlamaanka محمد نور محمد Gracias.